a ota dika slaamaa saxafada gobolka sanag iyo dadweyna kale gobolka sanag aamul iyo madauamata araatu mna al joogwaa degmadii ceergaabo waxaanu marayay kormeer baan ku jirnay an soo maray gobolo badan oo barig ah baan ku jiray ayaamaanba waxan kasoo bilownay gobolka saaxil tog dheer iyo laascaanood ooan shala joogay maanta oo aa sanaag joogo maanta waxaanu ka bilownay markaa kormeerkii gobolka sanaag kaasatan degmada eergaabo jeelasha xabsiyada aanu uxogaal eegaynay dawooyinna ku wareejinanay iyo saldhigyada anu iyana caruurta ku xidan iyo xaalada guudba eegaynay xafiiska ya wasaaradu kuledaa gobolka sanaag aanu isna uxoggaal noqonaya shaqadiisa kormeerka guud o aanu bahda cadaaladdo dhan aynu igula socdeen wefdi badan oo isku jira wasaaradda iyo ka kooban iyo hayado caalami ahba ayaan ku jiray markaa taasanu maanta u joognaa gobolka si fiican buu noogu dhacay si fiican baana logu soo dhaweeyey xaaladdii aanu u soconayna xaalad fiican oo bositive a ayaanu ugu nimi hadday tahay xabsiga gobolka aad iyo aad baan nimanka ugu <laughs> mahadnaqaya awa xai qalitigiisu aad u sareeyo ragga jooga iyo maxaabiista kuxidhan aanay badnayn gobolka intaa wa uga <laughs> mahadnaqaya xagga booliska waanu utagnay saldhigyada waanu wada maray saldhigana iyana arin bosatif aanu kula kulanay xaalad wanaagsan dad badaniba kuma xidhna kiisaska gobolku aad bay uyaryihiin markaan xaaladii wareysanay gobolku sidiisa kale waa nabadgeliyo wax dhibi kama jiraan xaaladku aanu usoconn xaaladii si wanaagsan baanu ulakulanay wada shaqayn wanaagsan eet kale waanu iswada aragnaana maxkamad waan soo adanba kasoo baxay markaa bahdii cadaaladoo dhan xaalad bositiva gobolkuna sidiisa kale wu nabadgeliyo gobolku waa abaar budde kasoo dogay iminka lakin waa barwaaqo e, wax cusub oo kusoo kordhay oo gobolka aan ku aragnay ma jirto anuna no anu shaqada wa e, aasoon waa shaqadii isawasaaradda cadaaladu samayn jirtay ee kormeerkeedii guud e, way samasaa waxaan u samanaa bisaddexdii biloodba marbay samaysaa goboladoo dhan baa lamaraa markaa iminkana galbeedku waanoo harsan yahay waanu kusii soconnaa e, ilaa bora intaas <muchas> waa noo harsanta <muchas> gobolkaaslel labada gobol baanoo harsan aanu kusoo gebagabayn doony waana shaqada wasaarada uxilsaaran tahay inaanu xoggaalu noqono cadaalada maadama goboladan goboladii ugu fogaayihiin sanaag iyo sool ay beri iyagu ugusoo xigaan waxaanu isn orta bariga fog kasoo bilaaba xaalad bostiaan kula kulanay xaalad roobkiyo daa barwaqo intaa aanu dal soo maray xagga nabadgelyada wa sa waa aad o aadakbogaadi maxkabadha gobolka oo aanu ku aragnay cadaaladii iyo sinaan warbiinti aan kahea adadaddea iyo guudahaanba iyo iyagoo aan waraysanayba an kulakulanay xaalad aad io aaduwanaagsan waana ka filanay aad baa mkaada gobolka iyo madaxdooda sareb ambalaaa halkan waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa iyana guud ahaan baahda cadaaladda khaasatan xabsiga gobolka sanaag ama taliska asluubta ee gobolka sanaag oo iyana ilaa aanu celf weyn kan ergeysa intaba aanu ku aragnay standardkiisu aad iyo aad u wanaagsan yahay iyana aad baanu hambalyaynayaa waxaan kaloo halkan iyana aad uga mahad celinayaa xeerelinta gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka ee ugu horeeyo maayirka degmada ceergaabo ismaciil xaaji nur iyana n iyana kulanay waxaan leeyahay iyana aad iyo aad baan ugu hambalyeylaya gobolku de waa gobol aad u kala fogfog xaaladiisu ay ka duwan tahay gobolada kale markaa ninkaa masuulka ah gobolka joogaa de isagu wu uu gobolada kale deer yahay xaaladaa guud iminka degmada ceergabo wa, kelii waxay ka kooban tahay inta gobolada qaar ay gobol ku yihiin bay degmadu ergaabo oo kale ka kooban tahay waxaanuna ku soo aragnay xaalad hadday tahay xagga horumarka iyo hadday tahay xagga nabadgelyadaba anugu labadaasi aangu eegaynay waxana ku soo aragnay xaalad aad iyo aad u wanaagsan markaa kormeerkayguna kaasu ahaa waana sii wadi doonaa wasalaamu calaykum raxmatu ullahi wabarakaatu